subax wanaagsan ku soo dhawaada tabin kale daawadayaal. Iiraan waxay noqon doontaa awoodda kaliya ee bariga dhexe bedeli doonta Israa'iil. yaa yiri xogtaasi ayaan ku hayaa barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale xaaladda marinka Hormuz oo weji kala yeelanaysa iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan gudoomiyada baarlamaanka oo soo hadlay isla markaana fariin adag isagu u diray Trump iyo tiimkiisa. Soo dhawaada daawadayaal, waa subaxnimo Salaasaa 31 bisha Maarso sanadka 2026. meel kastoo aad joogtaan daawadayaal soo dhawaada. aanu ku bilownay waxa sii kordhaya weeraradii ugu dambeeyay ee la beegsanayo Israa'iil. Tel Aviv iyo weliba meelo kale oo ku yaala koonfurta Israa'iil ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay gantaalo in la beegsaday iyadoo la ogaa shalay toole in la duqeeyo magaalada Haifa oo ahayd mid ay ku yaaleen meelo muhiim ah, gaar ahaan goobaha tamarta sida goobaha shidaalka ee Israa'iil muhiimka u ah. wararka la helayo hadda waxay ku waramayaan in duqeymo xooggan ay ku dhaceen meelaha ganacsiga aadka oo ay ugu wacan yihiin gaar ahaan magaalada Tel Aviv bartamaheeda, iyadoona mowjadihii 87 iyo 88 lala beegsaday meelo badan oo ka mid ah Israa'iil. wararku waxay sheegayaan in lala beegsaday magaalada lagu magacaabo Eilat, iyadoona gantaalo dhowr ah oo ay soo tureen ciidamada ilaalada kacanka dalkaasi Iiraan. wararka la helayo waxay sidoo kale ku waramayaan Iiraaniyiinta lafsadooda duqeymo xooggan ayaa lala beegsaday gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ahwaz. haddii aanu eegno magaalada Ahwaz ee dalka Iiraan, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in duqeymo xooggan halkaasi lala beegsaday. ciidamada Mareykanka iyo weliba Israa'iil ayaa duqeymo si wadajir ah ay u fuliyeen. waxay la beegsadeen warshado soo saara waxyaabo tamarta la xiriira iyo weliba nukliyeerka, waxaana la tilmaamayaa bartamaha deegaanka marka lagu magacaabo Ahwaz in lala beegsaday koonfurta dalkaasi ama koonfur galbeed ee dalkaasi Iiraan ayaana markaa goobtaasi ku taala. wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in deegaanadaasi sidoo kale markii dib u gantaaladu ay ku dhaceen dadweyne fara badan oo dalkaasi caawa isugu soo baxeen isla markaana dowladooda ay ku garab istaagayeen. dad fara badan ayaa la arkay iyagoo dowladdu dhiirigelinaya isla markaana ku taageeraya dagaalka ay kula jiraan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. waxay sheegeen 2 diyaaradood oo aan duuliye lahayn in la soo riday noocooduna uu ahaa MQ-9. kuwan oo nooco aad qaali u ah ayaa bilihii ugu dambeeyay loogu soo ridaya si aan caadi ahayn dalkaasi Yemen iyo weliba Iiraan. saraakiishu waxay sheegeen in lagu soo riday bartamaha magaalada Isfahan ee dalkaasi. Isfahanna goordhoweed qaraxyo xooggan ayaa halkaasi lagu soo waramaya in ay ka dhaceen isla markaana qaraxyadaasi waxaa la sheegay goobo muhiim ah la duqeeyay iyadoo ilaa hadda faahfaahimo aan la helin. gobolka lagu magacaabo Hormuzgan ayaa waxay sheegaysaa Iiraan inay ku dhinteen 8 ruux, waxaana tani ay ka dambeysay dooni xamuul markaasi saarnaa oo ka soo socotay jasiiradda Qasham in gantaal lagu dhuftay oo la duqeeyay. gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ninka la yiraahdo Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa isagu wuxuu sheegay Iiraan inay ka dhigi doonto kuwa ka horjeeda kuwa ay ka qoomameeyaan duulaanka iyo gardarrada ay ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga. cadowgu hal weerar ayay samayn doonaan, laakiin anagu waxaan ku samayn doonaa weeraro jawaab ah weliba xitaa aan kala go' lahayn. maruu isagu hanjabayay Trump iyo dowladdiisa ayuu isagu sidaasi fariin adag ku gaarsiiyey. geesta kale Wall Street Journal ayaa goordhoweed sheegtay 2 markab oo xamuul ah oo markaa Shiinaha laga leeyahay maanta inuu maray marinbiyoodka Hormuz. Shiinaha iyo weliba wadamo dhowr oo xulafada Iiraan ayaa si caadi u isticmaala marinbiyoodkaasi, laakiin waxaa laga mamnuucay maraakiibta u socota ama kuwa ay leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanka. wakaalada wararka ee Faransiiskana goordhoweed waxay sheegtay Iiraan inay ogolaatay qorshe markaasi lagu soo rogayo khidmad iyo qarashaad maraakiibta maraysa marinka Hormuz. baarlamaanka dalkaasi ayaa qalinka ku duugay isla markaana ogolaaday in si rasmi ah iyagu ay u xukumaan. geesta kale ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay marka la eego Iiraan inay ku cadaadinayso Washington si ay u garaacdo wadamada Khaliijka. waxay duqeynayaan ayuu yiri wadamada Khaliijka si iyagu ay ugu cadaadiyaan dagaalka in la joojiyo, laakiin waxaa cadaatay Israa'iil inay gantaalo ku dhufatay goobihii tamarta ee dalka Kuwait, gaar ahaan goobaha biyaha iyo warshadaha iyo waxyaabaha kale la midka. taasina waxaa cadaysay dowladda Iiraan oo sheegtay inaysan waxa shaqo ku lahayn
meelaha ay duqeeyeen iyagu ay sheegayaan. Iyagu si toos ah bay kugu sheegayaan, waxay ku leeyihiin anagu kama baqayno bay ku leeyihiin. Waayo goobihii ugu muhiimsanaa ee Sacuudiga way duqeeyeen wayna sheegteen. Laakiin waxay leeyihiin goobtan annagu shaqo kuma lihin, Israa'iil ayaa ka dambaysa isla markaana duqeymahan iyagu geysanaya sida ay tilmaamayaan. Haddaba lama garanayo xaaladdu siday noqon karto, walow la tilmaamayo in wejiga marka la eego say wax u socdaan isbedeli karaan ilbiriqsi kasta. Iiraan ayaa la sheegay 5,558 gantaal iyo diyaarado aan duuliye lahayn inay Iiraan u qaybisay 7 wadan oo Carab ah, sida warbaahinta Anadolu ee dalkaasi Turkiga ay ku waramayso. Dubai goordhaweyd waxay sheegtay inay la tacaamulayso markab dekedeeda taagnaa isla markaana gantaal lagu dhuftay. Markabkan ayaa waxa uu waday nafto laga lahaa dalka Kuwait, iyadoona ciidamada badbaadada dadka iyo kuwa dabdamiska hadda ay ku hareereyseen isla markaana ay la tacaalayaan oo ay daminayaan sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Geesta kale magaalada Dubai 4 ruux ayaa la tilmaamayaa inay waxyeello ka soo gaartay, wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay ka dhalatay kadib gantaalo ku dhacay halkaasi oo waxyeello geystay. 7 gantaal oo baalistiga ayaa lagu soo waramaya lagu garaacay magaalada Riyadh ee caasimadda dalka Sacuudiga, sida wararkii ugu dambeeyay boqortooyada Sacuudiga ay sheegayaan. Wasaaradda Petroolka ee dalka Kuwait-na waxay sheegtay inay jirto warka tilmaamaya Kuwait in ay waxyeello kala kulantay iyo mid ka mid ah maraakiibteeda oo ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Marka laga hadlayo dagaalyahanada xisbigana waxay sheegeen 43 howlgal iyagu inay fuliyeen maalinimada Isniinta kaligeed. Waxay sheegeen inay beegsadeen 5 saldhig oo muhiim ah, isla markaana wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in khasaare xoogan ay kala kulmeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Faahfaahinadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ka badan 60 askari inay ku dhaawacmeen. Waxaa ku jiray askartaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Faahfaahinada hadda la helayo waxay sheegayaan ku dhawaad 6 askari oo Israa'iil ah inay ku dileen weerarkaasi, 16 kalena waxaa la sheegay iyagu in ay ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegayo dhaawaca inuu sare u dhaafay 60 ruux halka dhimashaduna ay sii kordhayso. Wall Street Journal ayaa xaqiijiyay in markaasi ay sii kordhayaan weerarada ay la kulmayeen ciidamada Israa'iiliyiinta sida faahfaahinadii ugu dambeeyay lagu helayo. Haddaba su'aalaha la isweydiinayo waxay tahay xaalka sidee buu noqon doonaa dagaalka wadankaasi Iiraan lagu qaadayo ciidamada lugta ee Mareykanka hadda la diyaariyay bariga dhexena lagu hayo oo la doonayo howlgal inay fuliyaan. Bare ka mid ah macallimiinta jaamacadaha dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan jaamacad ku taalla magaalada Chicago oo lagu magacaabo Robert Babe, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dagaalkan iyo siday ugu jabi doonto dowladda Mareykanka. Midda koowaad wuxuu yiri Iiraan dagaalkan waxa uu ka dhigi doonaa mid ka xoogan sidii hore, bal waxay noqon doontaa mid ka mid ah awoodaha ugu xoogan bariga dhexe. Ninkan falanqayntiisu wuxuu tusaale u soo qaatay dhinacyo kala duwan iyo xiisadda siday noqon karto. Marka wuxuu yiri dagaalka 3 marxaladood ayuu ahaa. Waxaa la galay marxaladda saddexaad oo ah tii ciidamada lugta, isagoo tilmaamay inay jiraan umuuro dhowr iyo scenario kala duwan oo dhici kara. Ciidamo yar oo la geeyay jasiirad ayuu yiri way qabsan karaan, laakiin ma difaacan karaan oo ma sii haysan karaan. Taasi waxay qasbaysaa ciidamo dheeraad halkaas in la geeyo, mana muuqato buu yiri. Sababta dagaalku u dheeraanaya, Iiraan waxay leedahay dal aad iyo aad u weyn marka la eego. Dadkeedu way farabadayn 29 milyan. Mar walba hadda dadku ciidamada ay ku deeqayaan oo leeyahay ciidamada ayaan galeynaa. Dadkii baa tabarucaya oo dagaalka galaya. Adigu kama adkaan kartid baa leeyahay markaasi. Ilaa 1 milyan oo hubaysan ay leeyihiin marka. Tanina waxay siinaysaa in ciidamadaadu ay noqdaan kuwa go'doon ku jira, saad la'aan ay ku dhacdo oo biyo iyo markaa baad iyo rasaastii iyo dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan ayuu leeyahay. Markaa khabiirku wuxuu intaa ku darayaa weerar badeed la qaado halis weyn bay sii gelin kartaa buu yiri. Sidoo kale hawada markaad fiirisid ma damaanad qaadi kartid guul inaad ka keenaysid, waayo weli Israa'iil gantaalada way ku dhacayaan. Helidda uraniumta 2 ujeedo ugu waaweyn ayaa jirta buu yiri. Helidda uraniumta Iiraan iyo in marinka Hormuz laga saaro Iiraan. Wuxuu yiri taasi way adkaanaysaa marka. Iiraan haddii ku sii adkaysato marinkan waxay heli doontaa dhaqaale badan. Waxay noqon doontaa awoodda ugu weyn bariga dhexe, bal waxay noqon doontaa awoodda ka xoog badan xitaa marka la eego Israa'iil. Iiraan waqti xaadirkan
ma daciifin ayuu yidhi Iiraan weli way xoog badan tahay sidii hore bal way ka xoog badan tahay ayuu isagu qabaa qoraagan markaasi sidaas daraaddeed in la khiyaameeyo oo laga soo dafo markaa uraniumta waa iska suuragal oo qiyaamo mar walba iska jiraysaa oo aad ugu shaqaystaan reer galbeedku laakiin arrinta cajiibka waxay noqonaysaa Iiraan in ay sideedii u dagaalamayso oo ilaa hadda aan waxba laga qaban karin marka askar hadday ku dhintaan khatar weyn ay noqonaysaa buu yidhi saameyn dhaqaalena way ka dhalanaysaa xiisaduna way sii kordhaysaa falanqayntan waxaa sameeyey Professor Robert Bebb oo isagu wax ka dhiga jaamacadda Chicago ee waddankaasi Mareykanka waxaana uu qirayaa jab xooggan inuu ka soo gaari doono Donald Trump iyo weliba tiimkiisa ciidankan ay geeyeen dalkaasi Iran soo dhawaada channelka subscribe saaro sii share garee mahadsanid daawade